marka talqiintu waa shay muhiim ah salafku waxay samayn jireen ruuxa xanuunsan ay ogi ay arkaan inuu aakhara u socdo ama lagu soo xadaray arkaan way isbedeli jireen qayb baa la joogi talqiinta u xajini alla xusuusini qaybtaa markay danteeday ay daalaan kuwo kale ku bedeli jireen maysan jeclayn ruuxa in laga dheeraado oo ashhaada la'aan uu go'o oo talqiin la'aan uu go'o maysan ogolayn si marka asagana aan ka xanaajinayn sunadina loo ilaalinayaa la yeelaya waxay culimmadu in badan leeyihiin markaad u laqinaysad shahaada ruuxa u qabanayso qaabuu ka xanaaqo ama u dhibsado ruux naftiba haysa adduunkii buu ka socdaa xanuun iyo culays baa saaran qabcigiisi baa iska yaraanaya dulqaadkii baa dhammaanaya wax yar uun sagaar ka birsanin buu ka xanaaqaya waa inaan laga xanaajinin saa darteed abu zurcata raasi ninka xaafidka maalinku nafbaxaaye ayaa waxaa dul joogay rag saaxiibadoo culimo xufada ima abu xaatim araasi baa ka mid ahaa waa qisa ariifa waxaa ka mid ahaa ninka laoran jiray maxamed ibn muslim waari asna xaafidka rag muslimood loo bandhigay kamid ku jiray almud ibnu shadaan baa ka mid ah jamaac ilaa toban xaafid oo asxaabtiisi ah oo saaxiibadii baa la joog markay arkeen in wadaadka lagu soo xadiro loo uu socdo iyo waxay dhaceen in talqiinta u qabtaa oo shahaadada u qabtaa markaas waxay ka xishoodeen inay dhahaan yaa abaa zurca qul laa ilaaha ila allah aa ka xishoodeen waxay dhaheen san yeellaa wadaadki mana amri karee qul way yar culus tahay maxaynu samaynaa waxay yidhaahdeen xadiidkii talqiinta sanadkiisi intaan dareerino dhexdaan ku istaagno ibnu waara xadiidkii wariyey dariiqiisii xadadana fulan can fulan can fulan can saalix ibni abi hariibin uu ku istaagay abu zurc abu xaatim araasna xadiidkii can ariiqii ku bilaabay sheekhiisi wa ka wariyay sheekhu sheekhihi can saalix ibnu fulan buraasna wuu ka hadhay ibnu fulan wali ibnu abi hariib ma dhihin wadaadka kale asaguna mundi ibnu shaadaan baasna xadiidka ariiq kale ku wariyay asan saalix buu kaga hadhay abu zurcata raasi wuxuu ka xanaaqay xadiidka maa dhammaystiraan wadaadaha wa xadiidka mucaad asaga sheekhiisii buu ka soo wariyey xadatana fulaan can fulaan can fulaan can saalix ibn qariib can kahiir ibn murata can mucaad ibnu jabal man kaana aakhiru kalaami laa ilaha ila allah dakhala aljanna intaasay ka reebeen isku dhammaatay fafaadat ruuxuhu xadiidka markuu dhammaystiray buu nafbaxay sanadkiisii iyo matnigii markuu wada sheegay yay ka dareertay qisa thaabita tarjamata abi zurcata raasi waad ka helaysaan oo la yaqaano yacni waxay isku dayeen wadaadihii inay sheekhina shahaada u qabtaan xaggana ay ka sariigtaan oo ka xishoodaan aysan ka xanaajinin waxyaaba waxaa jira shahaateynka iyo talqiinta ku seejinaya oo adoo tolo ayay wow warheebanuu ku hayo ay kaa dareeri oo shahaada aan lagugu karaynin iska ilaaliya macaasida waaweyn waxay keentaa haddaad joogtayso odan ka toobad keenin waxay keentaa in talqiinta iyo shahaada aad gafto alimaam ibn dunya qisa xanuun badan buu ku sheegay fi kitaab almuxtadariin buu ku sheegay wuxuu yidhi wariyey bisanad ku wariyey calaa kalaamin fiihi liictibaar baynu u sheegaynaa wuxuu ku sheegay wiil yar baa xilliga nabi maxamed madiina ku xanuunsaday wuu warfaaday muddu xanuunsanaa maalinka dambe naftu qabatay markay naftu ku soo xaadirtay baa shahaadadii loo qabtay uu kari waayo waraa shahaado laa astatiic war tawxiidka qabso laa astatiic maxaa jira culays baan qalbiga ka dareemayaa naftiga kama soo baxayso wixii haddaan hadlo waan hadli karaa markaan isku day inaan shahaato waxaa laysaarayaa buurqaaf buuraad culus maba neefsan karaba hadalkii kale waa u furan yahay shahaadadiina waa laga hor istaagay nabigaa lagu qayli nabigaa waxaa la yihi wiilka yaraa hebel ahaa dhallinyarada ahaa waa ashhaadan la'yahay wuuna keri lahay nabiga iyo abubakar iyo cumar baa isoo raacay iyo saxaabo kale ansaariyeed waa loo yimid nabigu ashhaadadu u qabtay qul laa ilaha ila allah wuu keri waayo laa astatiic buri yaa rasuul allah ma awoodi karo maxaad u malayn baa la yidhi in lagaa soo gaaray wuxuu yidhi duq hooyaday ah ayaan caasi ku ahaa caaq ku ahaa cudurankaa ka ahayn oo maanta haysta inuusan jirin baan aaminsanay caasulwaalidayn ayaan ahay buuri nabigu hooyadii ba halagu yeero waa loo yeeri gabadhii waxaa la yidhi wiilkaani dhibkaasaa haysta cafi oo u duceeya raalli baan kaay dheh
وكتشوكستي جوردي حياتي نبي الله منك وايبها بي والدنما إما اعتراف صنو ميشو دون هكب حفراك قاد نبي الله الله يحكم يبني دبوي هدي ما الله قشده ويل كذا ما أنت أتكبت بعدين كرتو ما كبت بعدين الله هيد بصوت قطور الله وهو إياه وحياتي للنبي الله ومبت بعدين الله إنا عفيدو وتكرال النقوطو وأني أصحى الله أن مقاتي كنقونو يا أغم قيمة بني دبل قطور لها دون كأن تكبت بعيس حد نبي الله مقاتي كنقو أني أصحى الله وأنا عفي أني قد رضيت عنه أنت أمرك يتيلي يا يعني نفتك سبود قل لا إله إلا الله وعلى إلي وأشهاتي ففاضت روحه ونفضح اسكا إلى ذنوبتا كيني كرتا إن مركا نفضح إيسان توحيد كأثيكتا بل ما يقال عند المصيبة روح مركا الأشهاد الله قبطة أدوسين ولا هذا أدوسين ولا هذا ومركا أذكاري خير مويني وحكوا هذا الأدوية أوسن كلم لوجع المي فرع لك قاضية أذكار بسكو طي القرآن لوجع المي هذه لكن هذا الأدوية صور عقله هذا هو لوجع علم وما أنت لوقبا وبريبا لوقبا أنت ورفادة هيبة هذه هذا البناء دون وكان صور عقله ولوقبا الشهادتين وعلى الربا آخر الكلام منه نقضه توحيد يحس إله سبحانه وتعالى حل يقف نفض حياه حنوسين هينا وحل وأوقع ترسن الشيطان كقوة رضت كمسلمين دبنا أدنك كي حمانا نار تكسي فوقيا كي وانا أكسانا وحيس كدايا حل لأنه كركارك ويداري ويرك أوقعهم بكو قاضية بلاي وصاوس بكفر هيا مركا وإنو يهل الله هذا لقاك دوادا لقاك ديرانين هوشنا سيدا الله أقاده